aslaamulahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu wacano wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay facebook iyo youtube-ka ee xidigaha tiw xildhibaaneed ilhaan cumar oo ka tirsan aqalka koongareska dalka maraykanka ayaa sheegtay in awood loo adeegsan doono muuse biixi cabdi iyo ethoobiya haddii ay kusii dhegnaadaan heshiiskii ay galeen dhowaan oo dhigayay in qayb ka mid a badda soomaaliya laga kireeyo dowladda ethobiya ilhaan ayaa soo sheegtay in soomaalidu ay tahay inay kalsooni isku qabaan dowladda maraykankana ay fulinayso wixii iyaga ay codsadaan haddaba muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa awood noocee ah ayay dawladda maraykanka xilligan ku wajihi kartaa xiisadan ka dhex qarxday ethoobiya iyo soomaaliya ee salka ku haysa heshiiskii uu magaalada adis ababa kowdii bishan ku saxeexay madaxweyne muuse biixi cabdi haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibbada halkan aynu ku leenahay aynu ku horumarne xildhibaaneed ilhaan cumar ayaa si adag uga hadashay heshiiska xiisada dhaliyey ee madaxweyne muuse biixi cabdi dhowaan uu ku seexay magaalada adis ababa ee -wa, caasimadda wadanka ethoobiya xildhibaanada oo looga bartay inay ka hadasho xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasada soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday qa in dad badanoo soomaaliyeed ay soo waceen islamarkaana ay badan, da ka dalbadeen dowladda maraykanka inay u gudbiso waxa soomaalida ay doonayaan oo ah heshiiskan in la joojiyoilan oo fagaaro ka hadlaysay ayaa waxaay tilmaamtay inay aad uga naxday markii heshiiskaasi lagu soo wargeliyey dad soomaaliyeed inay qalinka ku duugeen welina ay ku faraxsan yihiin oo ay leeyihiin etoobiya innaga ayaa badda ka kareenay maxaa nagala qaadi karaa waxaa sidoo kale ay tilmaamtay in soomaalida maraykanka ku sugan qabiil kastaoo ay yihiin xitaa dadka ka soo jeeda somalilan ha ugu badnaadaanee inay arintan ka wada xun yihiin oo ay leeyihiin dhulka soomaaliyeed badbaado ayuu u baahan yahay ilhaan cumar dadka madaxa taagan ee dowladda e maraykanka xilaalka ka haya ayaad ku jirtaa maxaad uga aamusan tahay maadka hadashid dabcan dhowr iyo labaatan maalmood ayaa kasoo wareegatay waxaana muuqata ilaahiyo iminka dowladda maraykanka in mowqifkeeda ay caddaysay oo ay tiri madax banaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya waa lama taabtaan waa sax laakiin madaxda soomaalida ah ee gobollada qaar ee maraykanka ku sugan xitaa barahooda gaarkaa kumaysan caddeenin afkaartooda dadkun way is weydiinayeen ilhaan oo ah gabar aftahanad ah soomaalinimadana ay ku weyn tahay ayaa arrintan ka hadashay oo waxay sheegtay daawade in wax la aqbali kara aysan ahayn waxa ka dhacay guud ahaanba soomaaliya gaar ahaan heshiiskii madaxweyne muuse biixi cabdi iyo abiya axamed ay wada galeen iyagoo eesheegay haddii ayyin madaxda ku jira dawladda mareykanka ee soomaaliya ka soo jeeda inay arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan wax ka qaban doonaan cidna aan loogu aabayeelayn sida ay wax u socdaan waxaana ay tilmaamtay in dadka soomaaliyeed ay yihiin dad muslimiina oo isku kalsoon ha isku qabsadaan waxyaabaha qaar haisqabyaaladeeyaan laakiin marka runta ay timaado soomaaliya soomaalia inay yeelanayso dadka soomaaliyeedna qabiil kastoo ay yihiin gobol kastooo ay ka soo jeedaanna ay yihiin dad soomaaliyeed oo ixtiraam u baahan dalkooda inay badbaadsadaanna kaalintooda ka qaadanaya

n dad badana isoo wacay oo waxay leeyihiin ilhaan dowladda maraykanka inaan la hadashid waaye dowlada maraykanka maxay ka qabanaysaa jawaabteeda waxay ahayd dawladda maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda maraykanka qabo waa kalsoonidaas inaan isku qabno annaga soomaali haddii aan nahay waddankaan annagaa ku nool wadankaan wadankii aan anaga tax ka dhiibna waaye waa waddankii gabar idinka idinka dhalatayne ee congress ka fadhiso

waxaan reer minnesoto iyo soomaalida meel kasta ku nool adeerkaeya hadda mar dhow ka hadlaayay idinkaga hambalyaynayaa sida aad uwaa iskugu wada duuban tihiin sida aad kulligiin u garab istaagteen madaxweynaheena because wuu u baahan yahay in kulligeen aan garab istaagno soomaaliya waa soomaali soomaaliya waa hal walaalaan wada nahay dhulkeena lagama kala qayqaybsanaayo دولال <سؤال> بانا جم مكان رات سنينا إن شاء الله مرد مالين لكن أنت عن هاي السنة هذا لما ق لما لما كل خي خي بينا يو مركو وام هاد إيش شرفتين ومركز سداد يجوسوا لويسين إلى ها إذن شفرة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم ورحمة الله وبركاته وهاي هاي تحلوان الإلهان عمر أو سأذك أجا هذا الشيء هي شيء كي إثيوبيا يسمى لنا أي صحيح ذن heshiiskan daawadayaal wuxuu wajahayaa culaysi aad u xoogan heshiiskan waxa uu yeeshay dhowr weji isla markaana tirada dadka ah ee ka soo hor jeestay ee soomaaliyeed aad bay u badan yihiin siyaasiyiinta soomaaliyeed ee kasoo jeeda koonfurta soomaaliya kuwa kasoo jeeda waqooyiga kuwa kasoo jeeda jabuuti kuwo kasoo jeeda kelinka shanaad kuwa kasoo jeeda gaariso iyo wajeer si isku mid a ayay uga hadleen oo waxay tilmaameen wax la qaadan karo inaysan ahayn waxa dhacay islamarkaana ay tahay in diiradda la saaro in madaxweyne muuse biixi cabdi uu qirto inuu khiyaano qaran galay kadibna uu ka laabto heshiiskaas iyo dhibka uu soomaalida u keeni doono dowladda ethoia diblomaaiyadahaan wa lagu garaacaydowladda ethoobiya diblomaasiyad ahaan waa lagu garaacay dowladda ethoobiya siyaasad ahaanna waa lagu garaacay oo meel ay ka baxdo ayay laadahay iyadoo marxaladaas ku jirto ayaa waxaa muuqata dawladda ethoobiya in ay wajahayso mid ka mid a xaaladihii ugu adkaa abid ee la xiriira sida ay dowladda ethoobiya u doonayso inay u samaysato waxa dadka ay ugu yeeraan bad iyadu aysan lahayn inay ku intifaacdo taasi oo lagu tilmaamay inay tahay wax aan macquul ahayn haddaba hadalka xildhibaaneed ilhaan cumar ayaa meesha ka saaraya in xitaa dowladda maraykanka ay isku dayi karto inay qaaddo tallaabooyin ay ethoobiya ku garab istaagi karto iyadoona ay muuqato in fahad yaasiin xaaji daahir taliyihii hore ee nabad sugidda ee sirdoonka qaranka soomaaliya ee dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu si cad u sheegay in shirqoolladan oo dhan uu ka dambeeyo madaxweynaha waddanka jabuuti ismaciil cumar geele haddaba waxaa la eegi doonaa talaawooyinka xiga ee ay qaadi doonto ilhaan cumar oo kaashanaysa qaar ka mida mas-uuliyiinta soomaalida ee gobollada qaar ee waddanka maraykanka laga doortay mawaxay si toosa ula kulmi doonaan madaxweynaha maraykanka joy biden oo arrintan ay kala hadli doonaan ma mooshino ayay geeyin doonaan ee goobihii ay ka tirsanaayeen ee aqallada ah mise waxay samayn doonaan in hay-ado kale ay maraan oo mar kale loo sheego dawladda ethoobiya inaysan ku soo xadgudbi karin dhul soomaali ay leedahay dabcan waa su'aalo isweydiin mudan oo ilaayo iminka dadka siyaabo kala duwan ay ugu kala jawaabayaan adigu sidee ayaad u aragtaa hadalka ka soo yeedray ilhaan cumar oo ah xildhibaanad ka tirsan koongareska maraykanka qaybta commityga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan mahadsaneed